بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم أو سلامة سلام كدب قلنا أن لجوجنا عن مسلم كهين يا سي مدة مولانا ما يكون شغلان وحي كده على عسيين مدفع قهر حركة جريتان كبني آدم كنا لشيسو وعدكين توحى هيسته أما واحد عن self preservation adkaynta waxaad haysato hadaa fiirdo xeerkaas horta xeerka bini aadamka ma aha xeerka xayawaanka ay tahay waxa uu haysto inuu adkaysto laakiin bini aadam hadaan qoladan la mari hababa naga daayay dadkeena muslimka anaga xeer ilaahayna siiyo koowaaba jiro xeerka ugu horeeyo waa aayad ugu horeeyay soo degatay oo ah iqra oo ah wax ogow wax baro wax akhri marka maanta waxaan rabaa ogaal inaan idin kala hadlo ogaalka aan kala hadlaa waa laba nooc ogaalkaaga ee aad og tahay iyo ogaalkaaga ee aadan ogeyn ogaalkaaga ee aad og tahay intaad maantaasoo dhan dhurmayso shaqaynaydo magaalada wareegaydo wuu kula socdaa maantaasuna wuu kula socdaa lagacaa markaad salita tagtay aad seexato asna wuu seexanaa oo lagama yaabo maraad seexatay idaacadda warkay sheegtay inaad maqasho ogaalkaas marka intaad soo jeedo bisuu kula soo jeedaa laakiin ogaalkaaga ee aadan ogeyn kaa fog isaga intaad soo jeedana wuu kuu shaqaynaa intaa hordaydana wuu kuu shaqaynaa si aad u fahantaan waxaad u baahan tahay laba shay bis inaad fahanto shayga koowaad u baahan tahay inaad fahanto tusaale kugu filan waa waxa ay dhahaan pseudosciences waxaa af Soomaali lagu yiraahdaa urbeenaadku waa xaalad dumarka ku dhaco oo waxaa la yiraahdaa gabadhu waxay noqonaysaa qof uur leh oo kale calooshi waa soo weynaanee walla calaamadiisa ay heleedaa wixii dhan gabar uur leh 9 bilood oo dhan way mareen hawshi laakiin hadii ama kaadi laga qaado ama ultrasound la saaro ilma caloosheeda kuma jiro dhulkaana way ka dhacdaa Soomaaliyana way ka dhacdaa urbeenaadkaas waxaad kaloo tusaale labaad ku fahmi kartaa waxaa loo yaqaano placebo effect oo af Soomaali ku noqonaydo moodadaada sida adiga aad u malayso oo moodada si aad u fahanto waxa kugu filan maanta wiilaad saaxiibatihiin oo ku yiraahdo madaxa xanuunayo etraaniyo farmasha xaafadu ku yaalo waxa jira dawadiisa jarmalka laga keenayo qaaliya haddaan hal kiniin kaaga soo gado ee aad laqdo madax xanuunku ku deynaa intaad baxda cabaar soo wareegtay xabad galey oo keento glass biyo xabad galey isku laqsiiso ودادو كوبن حمد واديني واي مقلي احمد جوجيسو ماي maxaa isbedel umudadii ama mudadii iyo urbeenaadka labadaba waxa laga dhaadhacsiyo waxa waaye ogaalkaaga fog waxa uu qaatane kaaga dhow u sheegaa kaaga dhow markuu u sheegane jirkaaga yaa ku shaqeynaayo hadaa markii nidaado waxaan sheeko leh waaye scientific qolada wax barataa markay wax ka hadlayaan waxay ku leeyihiin scientifically proof miya marka scientifically xataa hadii niraada aan ku raadino hadda madax xanuunka waxaan ognahay paracetamolka oo la qijirna Soomaaliya hadda ma wax laga laqo paracetamolka la qijirna paracetamolka marka tiraahdo isku dhiska curiyaasha paracetamolka muxuu yahay oo molecule structure-kiisa afiiriso waxay ku leeyihiin waa 8 carbon 9 hydrogen iyo 2 Napoleon carbon waa taqaanaa isaga marka fiirida periodic table-ka oo 188 atom marka maranayna dugsi hoose dhaxay sare waa loo wada fahansiinay 188 atom ama inay ay jirto mid waliba booska uu ku jiro iyo tirada electron oo wata ay noqonay marka jadwalka fiirida kor waxa ugu xiga hydrogen oo ka bilaabana 1 wata micnaheedu hal electron wata helium waa koona kala saaran oo 2 ah oo asmicniisa inta laba electron wata mar walibana tirada electronada iyo tirada proton iyo neutron ku isla egtaan leeyahay marka safka koowaad laba atom la ku jirto safka labaad 8 todoba saf oo saaran waa saf kastaane inta booska uu ku jiro waa numberka electron oo saaran marka wasaan waa marka joog oo yahay jiifka marka u fiir waa jiifka marka u fiirido laakiin marka sidaa u tirido waa 3 qayb oo kaliya qaybta koowaad oo la yiraahdo bir aan ahayn oo macnaheedu ay tahay koronto ma gudbiyaan waxa uu ku jiro jadwalka qaybtiisan
bidixeed koronto ma gudbinayso oo hydrogenka kamid ah. qaybtan dhexe waxaa la yiraahdaa piroeke semiconductor waxay dhahaan si qaaba oo korontada u gudbiya oo waxaa kamid ah waxaa soo galayo siliconkii oo kale oo iyadoo la control dabka gudbi karaa. marka piroeke la yiraahdaa qaybta dhexda ku jirto. qaybta ugu dambeydana waa bir oo maarti goldig waxaas dahabkii soo wada galaa maart macdanti oo electric way gudbineen. marka jadwalkaas fiirdo oo paracetamol aan fiirinayno paracetamolka waxay dhaheen 8 carbon waxaan ogeyn marka 6 electron mar boos kale xad ku jira 6 electron wati 8 carbon ja marka maxaa la sameeyay carbonki 2 electron lagu ziyaadiyay hydrogenki oo kow ahaa 1 electron watane 9 electron hydrogenka lagu daray. Napoleon asaga wuxuu ku jiraa 102 electron watay waxaas dad laga daadiyaa waxa loo reebay asagana 200 laga daadiyay oo Napoleon asaga qisa fiican wuxuu leeyahay waxa sameeyeen horta markiis ugu horeeyay Sweden ha sameysay laakiin Ruushka Mareykanka hadda sheegto Iran naga soo saarnay waxaan loogu magac daray Napoleon waxay ka wadaan Alfred Nobel ninkii adii jaamacadda lagu sameeyay loogu magac daray atomka loogu magac daray. marka aragtay maxay sameeyeen saddex maxaa la yiraahdaa atom ee aan niqiinay oo adiga baad guriga iyo dhuxusha dhexdeeda iyo meesha ku jirta aad ka soo saari karto isku dari kartay iyaa la soo ka daray shaqada ay qabanayaanna waxaa la yiraahdaa stimulation ama Soomaali lagu yiraahdo kicin. waxay kicinayaan unugyadii hadii barar lala dagaalayo hadii dhiikar lala dagaalayo hadii wax lala dagaalayo unugyada shaqadaas qaba lahayd yaa la kicinaa. okay hadii marka chemical ahaan jirka inta lagu sameeyo oo shaqo sameyn lahaa hadda waxaan u jeednaa hadii aqligaaga fur laga dhaadhacsiiyo placebo effect iyo psilocybin waxayna tuseen ayadoo chemical wax la adeegsan aqliyan la qofka marka xagga wax looga sheegay oo isna aqligiisa dhow u sheegay in shaqada ay jirka ka soo baxday waana meesha ay ka timid waxaan ay dhahaan saddexda indhoole waxa la yiraahdaa indhoolaha koowaad waxa waaye qofka bukaanka oo waxay indhoole u leeyihiin waxa waaye xanuun ay hayo leeyahay soo jeedin waa indhoolaha leeyahay. indhoolka labaad waxa la yiraahdaa dhakhtarka waxa la yiraahdaa indhool ku yahay qof uu maana kilida ay xanuunayso balaaga u qoraa. indhoolka saddexaadna waxa la yiraahdaa waxa waaye pharmaceutical company dadkan dawada sameeyo laabka joogay isku daraayo carbon iyo hydrogen Lipton ku darooyo Napoleon ku darooyo fahmay in la kicin kara selki. hadda marka wuxuu indhool ku leeyahay maadaama uu aqliga iyo aqoonta meeshaas ay u gaarto oo ujeedada waxa uu kicinayo inay unug leh ay tahay way u qashinkan isticmaala mu afka uga sheega bukaanka oo bariga hore qofka marka la qalayo wala suuxin jiray hadda bariido waxa la tijaabiyay afka looga sheega reeblo waa lagu seexinaa lagu leeyahay wixii loo sheegaa maskaxdii ogolaanayso aqligiisa foga kala dhace kiisa foga kiisa dhow sheega jirkii aqbalay. hadii marka hadda si practical aan ku hayna adduunka nolosha aan ku aragnay wax aqliga laga sheegay inuu jirka sameeynayo oo si scientific ah hadii la tijaabiyo daawadii aan aragnay oo aan leeyahay gabdho muqdisho dhaqaatiir xasaasaka ah marka waxay iga sheekinay ambalaasyo qarax iyo haddoo dhacdad ka soo guro waxaan ambalaaska maxaa saaran oo agaba oo qalaba waxay ugu tiri oxygen saaran waxay qof qarax ku dhac oxygen ma uga baahan yahay horta dhaqtar ma ahi laakiin aqligaan fiirinayo moogtaa waxay ugu tiri waxa la isleeyahay qofka oxygen baan ugu soo xir markaas xaari may suuxiyaan dadka markaas tirmaayo maxaa loo suuxinaa waxay qofka markaad suuxido ogaalkiisa dhawaad demisay kiisa foga u jooga kiisa foga markuu u joogo dhiig bixi iyo waxa ay baaniga dhahaan cabsida uu joojina qofka waa hurdo isaga jira isbitaalka markii la geeyo hadii xidid goonaa la xira hadii cadwan maqnaa la tola hadii oxygen u baahan hadii tubo in la geliyo u baahan laakiin naxdintii cabsida ma jirayso marka waxa ay ambalaasyada ma saarnamiya suuxdin oo qofka dii xabad ku dhacdo ama ba qarax u la kulmo goobtiisa ku dhaawacma lagu suuxiyo waxay tani waxaas meeshaas meelaha kala timaadeen ma naqaano dhulka waxaas laga yaqaan asoo dhiiga falaqleeya amartiini iyo banaadir iyo kaysani loola carara haduu jidku sii dhinto marka waxaan u socdo waxay tahay in leedahan ka wada hadalnay si guud oo wacyi guud oo umada ka dhaxeeyo oo lagu qaldi karo inuu jiro maanta wixii soo daadajino adiga shakhsiyadaada kaliya markaa tahay iyo waxaad ogtahay in ogaalkaaga fog hadii aad wax ka dhaadhacsiiso kaaga dhow galay kaaga dhow markuu galna iyadoo calaamadaha jirka ka soo baxayso
marka haddii aad awood u leedahay inaad ogaalkaaga qaldi karto adoo wada qaldan ku socday, bal maanta inta bedeshid ogaalkaaga wanaag ku qalab oo fahan caqligaaga fog ku shub wax fiican si uu caqligaaga dhow ugu shubo. caqligaaga dhow markuu ku shubana nolosha micnaheedaad fahmaysaa, dalkina noo hagaaga. marka bahasha sida guud oo doonta aan hadlayna aan dhahaynay adduunyo kaleeta iyo shisheeye waa isla soo fahanay taas. hadda marka personal adiga isku soo noqo, adiga caqligaaga fog maxaa ku jiro, caqligaaga dhowse maxaa ku jiro, sidayna saameyn kuugu leedahay. waa mahadsantihiin.